السلام عليكم أصحابتا soo dhawaada waa axad waana 12 bisha afraad ee abriil sanadka 2026 muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago wadahadaladii maanta Mareykanka iyo Iiraan ay ku wada yeesheen caasimadda wadanka Pakistan ee Islamabad ayaa natiijo la'aan ku soo dhamaaday haddaba labadii wafdi waxay dib ugu soo kala laabanayaan wadamadooda iyadoo wadahadaladiina aysan wax heshiis ka gaarin qodobadii inta badan la isku hayana sidii wali la isugu hayo xabajoojintana hadda 2 toddobaad ayay ahayd maxaa xiga marka arrimahaas ayaan idin la wadaagaya balse marka hore soo dhawaada cumrada sanadkan Salama Group waxay idin haysaa adeegyo cusub waxaana kamid ah adeegyadaas 1 hoteello u dhow labada xaram ee Makka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada 2 gaadiid ku soo booqan doonto goobaha muqaddaska ah ee lagu xusayo taariikhda Islaamka 3 baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada 4 cumreynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ma aan awoodin 5 haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah xagga caafimaadka waxaan ka caawin doonaa gudashada acmaasha haddaba ku soo dhawow qiimo jaban oo ku raali gelin doona faafahintaas dheer fadlan waa WhatsApp number eber 9645459284 mahadsanidin waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in maxadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu ku hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo ka caawinaya in adiga iyo ilmahaaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada maadooyinka dugsiga laga baranayna waxa kamid ah Qur'aanka hikaada ahadiista ducooyinka tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada qaabka waxbarashada dugsigaarina waa hab online ah oo waxbarashada aad ku qaadanaysan waxaanad kala xiriiri kartaa gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda waanida fursadan qaaliga ka faa'iideysa hadii aad qurbaha ku nooshahay jeceshayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay waxaan ku hayaa macadka Abidalxa barashada Quraanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer oo la fidinta diinta Islaamka waxay muddo u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka iyo barashada culumta Quraanka Kariimka iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka bishan waxa la qaadanayaa arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda banateen waa macadka Abidalxa barashada Quraanka Kariimka maanta caasimadda wadanka Islamabad ee Pakistan waxaa si foolka foola isku hor fariistay wafuudda ka kala socotay Mareykanka iyo waliba Iiraan dhinaca Mareykanka waxa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance sidoo kale safiirka dawladda Mareykanka ama ergeyga u qaabilsan bariga dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodonka uu yahay madaxweyne Trump dhinaca Iiraan waxa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi iyo sidoo kalena afhayeenka aqalka baarlamaanka Mohammed Baqir ninka la yiraahdo waa markii ugu horeysay Mareykanka iyo Iiraan ay si foolka fool ah wada hadal ay u yeeshaan ilaa iyo sanadkii 1979 haddaba wada hadaladan 21 saacadood ayay socdeen sida madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo shir jaraa'id qabtay uu xaqiijiyay wada hadaladan ma ahayn kuwa hal mar inta la fariistay la wada hadlay la kala tagay waa la isku soo break qaadanayay qolo walibana kooxihii ay ka soo tageen oo wadamadooda ku kala sugan gaar ahaan Mareykanka iyo Iiraan ayay la xiriirayeen marka Mareykanka waxaan ognahay in ka badan ilaa iyo 15 qodob inuu watay Iiraanna 10 qodob ka badan ay wadatay waxyaabaha ugu muhiimsan oo la isku hayay waxa kamid ah marka dhinaca hubka nuclearka furitaanka marinka Hormuz Iiraan lacagaha Mareykanka iyo Yurub ay ka xanibeen sidii loogu sii deyn lahaa waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsanaa marka labada dhinacba waxa muuqata in mid waliba qodobadiisi uu ku dhagay isla markaana aysan jirin cid wax tanaasula sameysay maxaa xigi doona marka kulay ma wada hadalla kala jiri doona xabajoojinta 2 toddobaad ah marka ay dhamaato sidoo kale oo hadda toddobaadba uu sii dhamaanayo maxaa la sameyn doona madaxweyne Trump waxa uu caawa uu ka qayb galayay feerka la yiraahdo UFC-ga oo Miami ka dhacayay Florida isaga waxa la arkay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kalena gabadhiisa Ivanka oo wada socda iyo ninka waliba UFC-da madaxda ka ah ee Dana White la yiraahdo Trump waxa la arkay markii shirka jaraa'id uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka markii xilligan waagi uu u bariyay wadanka Pakistan wasiirka arrimaha dibadda oo dhegta wax ugu sheegay waxaan u maleynayaa kulay meeshu stadiumka uu ku sugnaa maadaama taageerayaal fara badan ay joogeen isla markaana buuq ahayd inuu madaxweynaha brief gareynayay in wada hadalkii wax natiijo aysan ka soo bixin isla markaana lagu soo kala tagay marka waxa shir jaraa'id qabtay markii kulanku uu soo dhamaaday kadib madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance waxa uu yiri in
Iiraan iyo anagu waa soo fariisanay waa wada hadalnay 21 saacadood ayaan wada hadlaynay qodobo dhowr ah ayaan ka wada hadalnay laakiin waa bad news-ka waxa uu yahay ama hadalka xuni wax heshiisa ma aanan gaarin 21 saacadood oo wada hadala kadib marka waxa uu yiri arrintaasi Iiraan uma wanaagsana Mareykanka ayaanan dib ugu laabanayna ayuu yiri anagoona wax heshiisa gaarin sidoo kalena waxa uu xaqiijiyay in qodobo dhowr ah Iiraan ay ku dhigtay saddex su'aalood oo kaliya ayaa la weydiiyay tan koobaad waxa ahayd waxyaabaha la isku mari la'aa maxay ahayd midda labaadna waxa ahayd Iiraan lacagihii laga xanibay ma loo fasaxayaa halka midda saddexaadna ahayd ma la xiriireyseen madaxweyne Trump intii wada hadalku ay socdeen midda koobaad waxa uu uga jawaabay mowqifkeena anaga markastaba waa cad yahay qadkeena cas waxa uu yahay amaba gaduudan in Iiraan aysan hub nuclear ah aysan yeelan isla markaana sidoo kale waxyaabaha nuclear-ka laga sameeyo oo uranium-ka aysan mar kale dib u farsamaynin sidoo kalena waxa uu sheegay in ma doonayo yiri hadda waxyaabihii aan si private uga soo wada hadalnay in warbaahinta hortooda aan ka sheego laakiin inta badan qodobadaasi waan ka soo wada hadalnay arrinta madaxweynaha xiriir ma la sameeynayeen ayaa la weydiiyay ha ayuu yiri madaxweynaha si joogta ayaan xiriir u la sameynaynay tira 10 jeer ka badanna isaga wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maaliyadda iyo sidoo kalena maaliyadda kitab waxa uu quseynaya arrinta lacagaha Iiraan ka xaniban iyo taliyaal ciidanba waa la hadlayno yiri maadaama meesha dagaal labada wadanba ay ku wada jiraan Trump maantadii hore waa kii yiri maraakiib ayaan u dirnay Mareyka Hormuz oo miinooyinkii ayay ka saarayaan Iiraan arrintaasi waa ay beeniso waxay tiri markab ayaa soo dhawaaday digniin ayaanan siinay waliba dib u laaba ayaa niri wuuna naga laabtay marka Trump maanta markuu aqalka cad ka tagay xitaa waxa la weydiiyay wada hadallada maxaad ka rajaynaysaa marka wuxuu yiri Iiraan waan wada hadlaynaa haddii natiijo ay ka soo baxdaba iyo haddii ay ka soo bixinba aniga wuxuu yiri wax micnaa ima sameynayso marka wada hadaladii kulay hadda waa lagu soo kala tagay iyadoo natiijo la'aana qole walibana qodobadii ay wadatay ayay ku dhigtay mana jirin hal koox oo tanaasul sameysay waxa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka oo macsalaameynaya mas'uuliyiintii wadanka Pakistan isla markaana isku diyaarinaya inuu Mareykanka dib ugu soo laabto maxaa yeelay wada hadalada haddii horumar laga sameeyo oo qodobada qaar la isku afkarto wada hadalada maanta oo xada waa ay sii socon lahaayeen laakiin maadaama mid ku taag ay noqotay oo labada dhinac mid walibana uu ku dhagay qodobadiisii waxay noqotay in la yiraahdo war nagu kala wadaya meeshan xal kama soo socday marka sidaasi ayaa lagu soo kala tagay ballamo kale ayaa jiri doona dib miyaa la isugu laaban doona kulley waan arki doonaa xaalku sidoo ku dambeeyo Trump tilaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa waxaan ognahay sidoo kalena in isagu uu lahaa in wada hadalkan uu bilaabo dowladda Pakistan la xiriiray inkastoo isagu dhahayay Iiraan ayaa soo codsatay marka xaalku wali waa uu cakiran yahay Iiraanna marinkii Hormuz wali waa uu xiran yahay isla markaana waxa muran uu ka taagnaa dagaalka Lubnaan ka socdo oo Iiraan ay dhahaysay xabajoojinteedna waa ay ku jirtay in dagaalyahanadeenna taageersan ee Lubnaan iyo Yemen ka dagaalama in dagaalka laga joojiyo Mareykankuna waxa uu leeyahay kuma jirto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo maanta hadlana waxa uu yiri dagaalka ma joojinayno walow toddobaadkan la filayo Lubnaan iyo Israa'iil inay ku wada hadlaan gudaha wadanka Mareykanka gaar ahaan caasimadda DC shirkiisa jaraa'id maanta waxa uu ku soo sawiray qaybta ay doonayaan in ay burburiyaan wadanka Lubnaan waxana uu yiri ujeedkeenu waxa uu yahay in Xisbullah oo Iiraan taageersan aan hub ka dhigis ku sameeyno marka Iiraan waxay leedahay haddii dagaalka aan laga joojinin Lubnaan gaar ahaan Xisbullah inaguna marinka Hormuz ma furayno marka xaalku sida uu noqon doona lama ogo laakiin wada hadaladii natiijo la'aan ayay ku soo dhamaadeen waana lagu soo kala tagay mana jirin hal qodob oo lagu heshiiyay qolo waliba qodobadii ay wadatay haddaba madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance shirkii jaraa'id uu qabtay uu ku cadeynayay in wada hadaladii ay dhamaadeen natiijo la'aan ay ku dhamaadeen isla markaana aysan jirin wax heshiis oo la gaaray dibna ay ugu soo laabanayaan Mareykanka isla markaana Iiraan waftigii ka socdeen ay caasimadda Tehran dib ugu laabanayaan markaas kadib ayaa la ogaan doonaa haddii labada dhinac mar kale ay dib u ballamaan iyo haddii kale laakiin waa kan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance shirkii jaraa'id ee koobnaa iyo waliba su'aalihii la weydiiyay uu warbaahinta saddexdii su'aalood uu ka jawaabay whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news.
The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we've negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon, and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. That is the core goal of the President of the United States, and that's what we've tried to achieve through these negotiations. Again, their nuclear program, such as it is, the enrichment facilities that they had before, they've been destroyed. But the simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will. We talked about all those issues, Jen, and we talked about a number of issues beyond that. And so certainly those things came up. But again, we just could not get to a situation where the Iranians were willing to accept our terms. I think that we were quite flexible. We were quite accommodating. The president told us, you need to come here in good faith and make your best effort to get a deal. We did that. And unfortunately, we weren't able to make any headway. Yeah, obviously, we were talking to the president consistently. I don't know how many times we talked to him, a half dozen times, a dozen times over the past 21 hours. We obviously also talked to Admiral Cooper, to Pete, to Marco, to the entire national security team. We talked to Scott Bessent a number of times. So look, we were constantly in communication with the team because we were negotiating in good faith. And we leave here with a very simple proposal, a method of understanding that is our final and best offer. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. waxyaabaha kale ee soo kordha waa idiin soo gudbin doona intaan mar kale kulmi doono. waa saaxiibkan cilmi waaro idinla sida iyo nabadgelyo.